mooyahay darxumadii qabiilkiiyo ka daabuulay diihi madaxda xadaa timi mheshimiwa Muhammad Dahiye Duhale kila kuna pili mheshimiwa Dahiye karibu kutubia washaka. Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah martida sharafta leh oo caawa isku yimid halkan markaan sheego qaar masuulinta kamid ah ugaadka ugaas Faisal Aqil Hassan Baruud iyo odayaasha beesh dhaqameedka waheshimuwa Nasir Maxamed Dolaal Nasir Jofle Abdulqani Zaytuun Ali Sheikh waheshimuwa Amin minority leader mheshimiwa Amina Abdullahi kuwa xilka u taagan MCS dhamaantiin assalaamu calaykum. Xafladdan horta caawa inay intan qaadan oo ma maleynaynin maadaama aan ku jirno bil Ramadaan waxaan filayay inay noo dhammaan doonto oon soo tukan doono taraawix haddana waxaa ulnaa wixii ka soo haray waan ka gaarinaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo horta Ilaahay kadibna aan u mahadnaqo mheshimiwa Khayrow oo xafladdan isku kan yeelay maanta. Xafladdan runtii waa afurna sabab badan buu leeyahay Ilaahay sababta ha ku siiyo. Intaa ka sokow waxaan rabaa inaan cudurdaar u sheego rag meeshan ka soo qaybgeli lahaa oo haddana aan noo iman laga bilaabo mheshimiwa Maxamed Hiire. Maxamed Hiire waa noo iman lahaa laakiin asaga naftiisa waa ogtihiin dhulkii laga soo doortay dhib baa ka jira marka wuxuu yiri dadkii uu salaan salaantiisana iga gudoomo insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku cudurdaar engineer ambassador Maxbuub Macalin asagana Malindi uu joogaa inuu imaaday ahayd asagana fiiri ugu salaama martida waan is arki doonaa insha Allah. Engineer Cabdirazaaq Xaaji Aadan asagana wuu soo salaamay namuusan nama imaan karin daruufo shaqsiya daraadeed asagana wuu soo salaam. Intaa ka sokow waxaan rabaa meeshan reerka isku yimid beesha awliyahan horta waxaan rabaa abtiga Cabdulahi Amka muu joogaa moo baxay okay wuu mahadsan yahay ninka abtiga weeye wuu noo imaaday khayr Allah siiyo. Walaalayaal waxaan rabaa awliyahanka degan Dhaadhaab iyo kan degan Lagdheera iyo kan degan Gaar iskuul wadba isku dan sida hadda caawa meeshan looga sheegay dadka way wada dhashay runtii haddii la isku abtirsado oo la isweydiiyo dadka kulli qaraabay noqona. Waxaan ogaaday Khayrow iyo Aamin inay ilma habreed yihiin caawan hadda yaan meesha ka ogaaday aniga iyo ninka la yiraahdo Haajir Maxamed Daahiye magacaygu wataa hadda wiilkayga meesha fadhiya Cabdishakuur Maxamed Daahiye asagana waxaa la Haajir Maxamed Daahiye waqti ba qaraabana waana runtii yaasaasayada abtirka hadii la sheego si kastaba waa isku soo geli insha Allah. Marka waxaan rabaa gabar raacda ugu qaba saas. Marka waxaan rabaa walaalayaal horta awliyahan markii wax kasta waa daawo wuxuu yiri Sadiq Bashiir Cabdullaahi wuxuu yiri reeqaasin way ku yaryihiin meesha runtii horta caawiyahan meesha wuu ku idili Sadiqow haddaadan ogeyn dhowr boqol oo cod ku haystaan baa jira beesha reeqaasina codna halkoo keli waa la isku dhaafay I think over 300 to 400 cod oo reeqaasan wuu yaalaa deegaankaas qaar deegaanka ka soo jeedaan iyo qaar xagyaha qootiga ku jiraan iyo meel kasta way ku joogaan runtii. Marka waxaan hubnaa wadada chairmanka ifo waan reeqaasinahaa. Marka horta dadka waa walaal meel kasta waa isla degan yahay
وحان ربا ماشن وحان عاو كشيغ أوليهان انتا حلك هيني ويشمو هيرا آدان ولا شغيني وحيا على بلا ما كشغين وحيا لي حدا لشيغ لقديرا ديبك كجروا نبناي وحان حدا دذال كجرنا ديستيجي شانتا عبق إن لكينو انتا لقارن election time إن شاء الله أرنتا سيتو جيد دير يجيد غوان بفولنا دي سيغا إيو دو دو هلي سوري شانتا عبق والجين إن شاء الله فرنتا نحاقاتان ري لقديرا أنو عويها نوانو دير إن شاء الله أرنتا كلا إني شيء وحاوي رنتي حلكن آهي وحا آل لو عليي مويشما داهية حلكي وصوري رنتي أني حلك مركان ويستاي هاي، بدبانا وانصادسي، حوالا ومركز دموحان أركي، هذه مهبين عن قات، كل كان أسوي استاي حلك داب، بس كمركان ويدي سامبل أوبينو محاجرة، دواتر أول نادي شكتين، وهو أها، ID، number one up to number ten وحدة كباندا وحنا وزن المجر. الحمد لله ما أنت كباندة داب واللوجيا سعادة واللوجيا حتى النفط هذا واللوجينا هيا حفيز كي كباندة هو حنكفرنا داب كل كلامنا هو حنكفرنا المستقبل كأنت دورسيل لجارن لبويا ريجسترا وانجيل إن شاء الله أرين تعيد المركة وحنا قلناي داد كينيا ككميد ما أنت الحمد لله دواعتنا كلو دتنا وحياة هاد بيلان وأنا أقول لك أن أنا الآن هاي صدن على الكبدة وأنا أقول لك أن أما هاي أنا لك عشان أما دولة سرعة لك عشان أما كانت الجبن وحكاك وطو أو فثاتي بوهرس ولا جسري لا داب ما أنت لا جسر بلا ماشي أسك إلا ماشي وش سيسو مال حد بيلان مجت بنتي لو كاسيت مال كستوى بيوك جرا een tacliinta nafteeda waxyaalo badan baan ka qabanay iskoolada secondary markaan imaanay waxay ahayn saddex haddana waxaan filanaa waxaan ku darnay Haji Idris Girls Secondary School Liberty Secondary School Damajale Secondary School Nasib Secondary School iyo Date Girls way sii jirtaayada iyo meesha la dhaho Dadaab iyo Kulan hadda nafteeda afar iskuul oo iskoolada Dadaab Secondary Schoolka waxaan u soo gannay afar baas oo hadda kuldo aan geyn doona dadab iskuulka sana wuxuu qabi doona baaskiis waxaan bixinaa baasari fara badan jaamacad iyo secondary runtii arurta deegaanka degan iyo hata qaar kood lag dheer waxaan u kala yeelnaa ma jirto wadooyinka waa la hagaajiyay waxyaalo badan baan yaano qabsaday amniga naftiisa wax badan baa la qabtay laakiin maanta nafteeda dhibaato amniga haddana dhibaatada hadda weyn maanta nahay saxawi oo aad aan ugu xumahay oo dawladdu markaas sabab loo sheegay in wadooyinka la isku baaranahay oo dad hubaysan intay wada istaagaan baabuurta intay joojiyaan intay baartaan waliba haday lacag ka waan dhahaan lacag madax furashaha la soo diro oo M-Pesa lagu soo diro hal gaari ah yaa waxna weyn laga qaatay ilaa hal milyan oo shil hal shaqsina waxaa laga dhahay hal milyan iyo 800 kun بس كاسي تم رحمي أسو جيدون بيش الدقن داداب دن بيغانا وحا اسكرا كوا دادك بارن هيا وحا نفلنا مستقبل كالسو صعودو أرين تانا والا صعف جاردون وحا بوان بان كهدلني سي اي نغطو والا صعف جاردون أرين تايا ده تاسنا وحا نفلنا انا نغصر لماندة إن شاء الله وحا يالب بغن با ديغان كاسي تو يا معناها او ونكسن باكا دوان مركا حد مانتا وحا نلاي هاي aniga markaan fiiriyo waxyaalaha ii dhinaca ii sheegay oo hadda waan aaminsanahay mustaqbalka qofka heelka qaadan doono wadadan laga bilaabo Modi Carey ilaa iyo xarxaarka in xog la geliyo xarxaarka oo laami laga dhigo insha Allah in korontada hadda waxaan filanaa intaan election la gaarin waxaan ka jiidanaa Garis ilaa iyo Dadaab waxa laga jiiday Garis ilaa iyo Mudugaash korontada weyn oo griirka labada magaalo korontada weyn baan geeyay insha Allah laakiin waxaan qofkii soo galay hadana inuu ka sii qaado dadab oo uu geeyo Libooyo markay joogto kulana loo dooyo Dhamaajale ilaa iyo Haamay markay joogto meesha la dhaw sareen la geeyo Abaqayle
markay joogto een dadab la geey ila iyo een sabooli kuma xamaato dheertu ala kun aadana meesha la geey kulli dhulkaas oo urbanay koronto u helo waxaan kale oo aad u rimnay inta xilka ku jiray in xuduudka nala fur aad baan u rimnay laakiin xuduudka furitaankiisa waa siyaasad national politics ah oo ku xiran siyaasadda Soomaaliya ee Kenya u dhaxaysa runtii Soomaaliya dowladdeedina si laga rumeyn noqonin dowladda Kenya xoolaha cagajid baan ka hadlaynaa waxaan filanaa mustaqbalka soo socda intana dowlad Soomaa ka dhalan doonta xagana dowlad ba ka dhalan doonta waxaan filanaa xuduudkan in la furi doono oo socdaalka ee gumisirkan uu furmudan insha Allah arrimaha kale oo dhadhaab ka gaasir ah waxa weey arrimaha jiifaf jiifaf hal jiif oo cusub lama qorin dhadhaab iyo deegaanka Kenya oo dilba hadda waxaan filanaa inaan jiifaf la qoro intaan xilka aan ka tagin waxaan ogahay waa aan ku jiray isbitaal bishii lixaad 2021 June in a proposal la soo qoray oo dad ay dacweeyeen ay dhahaan arinta hal joojiye runtina kalkal waan ka xumahay dadka afkaarta kala duwan loo gol yahay laakiin horumar in la haystaa ma ficna hata qof haddii dareema in meel qaar ka lagu dalan war meeshan ha lagu dalan baa dhig kala ma in la horistaa ma ficna arinta hada dib baa ugu noqon insha Allah meel alla meeshii la degan yahay oo deegaana waxa isku dayn in laga dhigo location iyo sub location insha Allah waxaan ognahay mashruucyo badan baa iska jiraan siyaasadda markaan u soo raadho marka waxaan leeyahay wixii la qaban lahaa laazim ma inaad qabato jiilka ka dambeeya asagana iska leh waxaan leeyahay mashruuca khayrow iyo qof kale oo dhadhaab waa laba faras tartanka dhadhaab waa laba faras waxaas maaha ma qof kale jira waa laba farasan waa mashruuca khayrow iyo mashruuca farax horta waxaan rabaa labada musharax in ay mis kastaba u dhaw my worthy opponent macnaha tartan hadduusan jirin macnaha xibintan hata faa'iido saas ma siilo horta waa in lagu tartama oo la kala badiyo saas ma aniga markaana xildhibaanki laga soo doortay dhadhaab runtii markaan waxyaalo badan fiiriyay iyo wax kastaba waxaan soo qaaday khayrow khayrow waa raad diyaar inaan soo dhiso oo meel ka saad muddo waqtigaana uu dhamaaday waxaan dib isku u dhigayna ma jirto ninkaas wey candidate keygi beri hore aniga waxaan ku jiray ODM baan ka baxay waxaan oo baxay daruufa ah inaan dareemay in la isdhici karo xisbi kale yar baan galay kaanu xisbi yar ma laakiin xisbi ay wad faan musalaheen waana ku badbaaday laakiin hadda ODM waan saaragnay aniga secretary general of the party ah waxaan horta soo dhisay azimio la umoja madaxweynaha waa Raila Amolo Odinga madaxweynaha shanaad oo Kenya waa ninka asaga governor heenana waa ODM soo saasma Nadif Jama Adan asana soo soo dhisana mushima kharoono ha soo dhisana MP-ga dadab walaalkay hire waa noogahay waa Kano laakiin markii la dhaho mabdeeyaan hadii la dhaho anaga haddana waxaan runaa ODM candidate lagdheera inuu soo galo sidoo haddaa uu sheegay waad ogtiin sooma macnaha markii mabda laga hadla xisbiga aan ku jiro aniga qof u taagan xildhibaan dhadhaab iyo lagdheeraba ma jiro laakiin anaga labada azimio la umoja markii la dhaho waxaan haddana rabnaa ODM oo madaxweynaha mustaqbalka uu ka soo socdo inaan qofka asaga u soo dhisno insha Allah marka waxaan rabaa waxaan awyaha marka u digi waxaan leenahay tartanka ha noqdo tartan saliin oon la iscaayin oon la isjaayfeynin nin kastaba mujtamaca dadka xagga jooga maalintii aan soo galahayay dhadhaab cod kale ree dhadhaab 2013 wuxuu ahaa waan u maleen 19,000 2017na wuxuu ahaa 26,000 iyo 700 hadda maantana waxaa inkastoo sugayna tirada rasmiga ah inuu gaari doono 4,000 iyo 5,000 oo cod inuu gaari doono
marka mheshimiwa Khairo hata hadaan ku dhahno waan ku taageerina wuxuu warkaale jira 45,000 oo cod oo dadaabtaal wuxuu horta warka idin kala jiro wixii xilka raadinayo aan MP-nimada dadaab wuxuu MCA raasaasayna dadka meel kasta oo meesha la dhaw abaqeyle waxa isku hardinaya mheshimiwa Amin iyo mheshimiwa Haajir waan ogahay abaqeyle ward codkooda between 9,000 to 10,000 damajale ward between 9,000 to 10,000 inuu noqon doono inshaallah marka dadka la rabo in laga raaso codka anaga hadalkaanaga kaliya ma noqon doono wixii meel lagu tago laakiin waxa loo baahan yahay in dadaal ziyada la suubiyo campaign-kana in aan la iscaayin in aan la iscadaabin in si salaanta la isla garab marin ayadoo walaal la yahay nin kasta wixiisa uu tolka ka soo raasado qofkii helana qofka kale inuu gacanta qabsado oo u hambalyeeyo oo sida ayada haddana horumar aan ku raasino waxaan leeyahay kaliya tartanka hadduusan jirin hadduusan tartan jirin election ma jiro saasamagudin kenya hadda waxaan u maleyn wax aan oppose ma jiri doono kursi kastaba from MCA ilaa madaxweyne tartan baa ka dhici doona insha allah marka codsiga waxaa weeye ree gaaris iyo ree dhadhaab iyo ree kenya odulba inaad soo baxdaan oo codkiina aridataan aniga waxaan ogahay dhadhaab rajadeeda waxay ahayd dhadhaab codkeeda inuu gaaro 60,000 ama 65,000 inuu gaare waxaan aaminsanahay wuu gaari lahay abaarana way iska dhaceen dad badanna codkii maysan danaanay inay doontaan marka waxaan rabaa walaalayaal xafladan waan inta imaatan way mahadsan yihiin waxaan doonaynaa electionka wuuna soo hayaa kuldhow waa la kala dareeri social media ay iyo jaifay waxba yaa laisku suubinin nin kastaa codkiisa si nabadgelyaha ku raadsado ugu dambeen waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo